سراكيل عيدان إيو حبنا كالي أو أفضو بلوغو جيستي سومالي لان أيان واربحين تانكو إيغا يابل سيدا ودي هدي أتو بوغطي بوغينا هوغان كواراركا وحانكا عطان إيا إناد نسوف لو غريسو سيدو كالياتنا موقال كاناد لاي غريسو كبسي واناكسن هدي أدو شير غري ساحيب أديغو كلا واتكو مهاتسان تهي لسعود كادا warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya fal afduub oo galinkii dambe ee arbacadii saraakiil ciidan iyo xubno kale loogu geystay Soomaaliland falkan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay geysteen dabley hubaysan oo dhawaan jabhad kaga dhawaaqday buurta gacan libaax ee gobolka saaxil sidaan xogta ku helnay tirada guud ahaan dadka la afduubtay ayaa ah ilaa 8 qof oo laba kamid ah ay yihiin saraakiil ka tirsan ciidamada Soomaaliland mid kamid ah xilibanada deegaanka oo lagu magacaabo Xasan Ogaal ayaa ka warbixiyay falkaasi kadib wareysi gaar ah uu siiyay telefishinka MMTV isaga oo sheegay in saraakiisha la afduubtay iyo dadka kale ay goobta u tageen si ay u qiimeeyaan xaaladda sidoo kalena ugu kuur galaan dableyda fariisinka ka dhigatay buurta weyn ee gacan libaax annaga oo magaaladii joognaa ayaa waxa magaalada soo galay ciidamo dhalinyaro ah waxay qafasheen 8 xubnood goobihii buurta gacan libaax ayay ku lahaayeen ayay geeyeen ayuu wareysigan ku yiri xildhibaan Xasan Ogaal sidoo kale wuxuu intaas ku daray inay sameeyeen dadaal dheeraad ah isla markaana ay ka daba tageen ragga afduubka geystay kadibna ay soo dayeen dhammaan 8 qof shantii galabnimo ayay afduubteen iminka oo 11 ka habeenimo ayaan soo daynay ayuu mar kale yiri xildhibaanku wararka qaar ayaa sidoo kale sheegaya arintan in ay ka dambeysay kadib markii ay kooxda hubaysan ka shakiyeen dhaqdhaqaaqa saraakiishaas oo tagay aagga ay joogaan dhanka kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha laamaha amaanka Soomaaliland oo ku aadan afduubkaas walow dib loo soo daayay dadkaasi Soomaaliland ayaa haatan wajahaysa xaalado isbiirsaday sida dagaalka laascaanood iyo sidoo kale muran ka dhashay doorashooyinka ku soo food leh maamulkaasi.